kusoo dhawaada warka subaxnimo calan sida media fadlan haddana ku cusubta subscribe sarkoon beelka furuda wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo talaada qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah dowladda federaalka soomaaliya oo amar culus ku soo rogtay musharaxiinta mucaaradka dowladda federaalka soomaaliya ayaa amar cadaadis ku ah musharaxiinta mucaaradka ku soo rogtay garoonka diyaaradaha aadan cadde magaalada muqdisho hay-adda amniga garoonka diyaaradaha aadan cadde ayaa xayiraad ku soo rogtay inaysan garoonka gudaha u soo geli karin dadweynaha soo dhaweynta u tagaya garoonka diyaaradaha aadan cadde waxaana sidoo kale laga mamnuucay kooxda fanka iyo barbaarta gaashaaman amar maanta ka soo baxay dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxaa lagu fuliyey musharax madaxweyne cabdi xabiib yaasin oo noqday musharaxii ugu horreeyey ee la kulma amarkaasi kaas oo dhigay in dadka oo dhammi laga mamnuucay inay gudaha u galaan garoonka musharax cabdi xabiib yaasin ayaa loo ogolaan in gudaha garoonka lagu soo dhaweeyo taas beddelkeeda dadka oo dhammi waxay ku sugayeen bannaanka garoonka wuxuuna baaq u diray madaxda dowladda kadib dhacdadaasi waxaan ogsoonahay inay jallaifooyin jiraan sidoo kalena la diiday inaad gudaha u soo gashaan garoonka si aad iisoo dhaweysaan waan ka xumahay inay taasi idinku dhacdo balse dadka mas-uulka ahi arrintan wakhtigeeda ayay uga jawaabi doonaan ayuu yidhi cabdi xabiib yaasiin xog ay heshay calansida media ayaa sheegaysa in amarkani loo soo rogay in laga hortago dadweynaha badan ee taageerayaasha siyaasadeed gudaha garoonka ugu muujiya musharaxiinta mucaaradka amarkan ayaa sida aan xogta ku helaynay saamayn doonin madaxda dowladda federaalka gaar ahaan madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya hase ahaatee lama oga mucaaradka waxa ay ka yeeli doonaan maadaama ayaga haddii ay baxaan marka ay soo laabanayaan boqolaal qofood ay soo dhaweyso dhinaca kale xog xasaasi a maxay ka wada hadleen farmaajo iyo xildhibaanada galmudug madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa kulan casho sharaf ahay la qaatay xildhibaanada baarlamaanka maamulka galmudug ee ku sugan magaalada muqdisho kulanka oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane mahdi maxamed guuleed qatar iyo taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed sarreeye gaas cabdi xasan maxamed xijaar dhammaan mas-uuliyadda ka qayb gashay kulanka ayaa mid mid khudbado uga jeediyey madasha kuwaas oo ka hadlay marxaladda kala guurka ahi iyo doorashooyinka dalka sidoo kale waxaa kulankaasi lagu soo qaaday sida loogu gudbi karo culeysyada ka jira doorashada 2021-ka oo uu haatan ka taagan yahay muran xooggan dhinaca kale madaxweyne farmaajo ayaa ugu mahad celiyey guddoomka iyo xildhibaanada galmudug sida ay u gudanayaan waajibaadkooda shaqo ee loo igmaday isaga oo kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan si galmudug ay u gaarto horumar ugu dambeyntii guddoomiyaha baarlamaanka galmudug oo kulankaasi hadalka jeediya ayaa sheegay muddadii koobneed ee uu shaqaynayay baarlamaanka inay u qabsoomeen shaqooyin fara badan sidoo kalena ay ka qayb qaadanayaan doorashada si kastaba xildhibaanada galmudug ee haatan jooga muqdisho ayaa horay ula kulmay musharax madaxweyne xasan cali khayre oo olole xooggan ka wada caasimadda si kastaba ha ahaatee wixii khayre uu halkaasi kula soo dardaarmay xildhibaanadaasi galmudug ayaa iminka madaxweyne farmaajo oo furfuray maadaama uu arko madaxweyne farmaajo in khayre uu galgal badan yahay isla markaasina dhisitaankii galmudug oo qayb weyn ka qaatay khayre xog xasaasiya mahad salaad oo si weyn u bahdilay ra-iisul wasaare roble isla markaasina sheegay inuu yahay nin siyaasadda canug ka ah isla markaasina weerar xooggan ku qaaday xildhibaan mahad salaad caro iyo cunto la diido kuma jirto casharada siyaasadeed ee soomaaliya isla markaasina sheeko cusub ayuu keenay ra-iisul wasaare roble xildhibaan mahad salaad oo ka tirsan golaha shacabka federaalka soomaaliya ayaa ka falceliyey baaqashadii ra-iisul wasaaraha soomaaliya ee munaasabaddii lagu sagootinayey iyo casho sharaf loogu sameeyey madaxtooyada puntland isla markaasina uu ka baaqsaday isagoo ka doorbiday inuu kormeero goobaha ay dadka isugu yimaadaan ee magaalada garway ee gobolka nugaal wararka qaar ayaa waxa ay sheegaya inuu si weyn uga carooday madaxweyne dan isla markaasina halkaasi lagu bahdilay maadaama madaxweyne farmaajo waraaqad uu soo qorqoray oo u dhiibay isla markaasina yidhi lasoo hadal dani ayaa dhulka la galay isla markaasina sheegay in marnaba aysan aqbalaynin reer puntland waxyaabaha fila soomaaliya ka imaaday ugu horrayntii mahad salaad ayaa shaaca ka qaaday in caro iyo cunto la diido aysan ku jirin casharada siyaasadeed ee soomaaliya sida uu hadalka u dhigay haddaba qoraal uu bartiisa gaarka ah facebook ku soo qoray ayaa waxa uu yidhi caro iyo cunto la diido kuma jirto casharada siyaasadeed ee soomaaliya ayuu yidhi xildhibaan mahad salaad tallaabadan ayaa dad badan waxa ay ku tilmaameen inay tahay mid ku cusub dhaqanka siyaasadda ee dalka soomaaliya arrintani ayaa sidoo kale salka ku haysa
ismari waaga ka taagan doorashooyinka iyada oo natiijo la'aan ay ku soo dhamaadeen kulamadii ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Dani. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid cakiran iyada oo dooda ugu adag ay ka taagan tahay dhismaha guddiga doorashooyinka qaranka. Si kastaba ha ahaatee, mahad salaad ayaa cashar u dhigay ra'iisul wasaaraha siyaasadda ku cusub isla markaasina maqaarsaarka u ah madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, dowladda Kenya oo war ka soo saartay kulankii Uhuru Kenyatta iyo Muuse Biixi, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa maanta qaabilay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo shalay booqasho rasmi ah ay ku tagay dalkaasi. Aqalka madaxtooyada Kenya ayaa sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo labada dhinac dan u ah. Madaxtooyada Kenya waxay sheegtay in kulan labaad uu dhexmari doono labada dhinac maalinta talaadada ah ee berita ahi sida wada hadallada loo sii ambaqaado. Kenya ayaa sheegtay shalay inaysan joogitaanka diblomaasiyadeed ku lahayn Soomaaliland balse ay garowsatay deganaashaha siyaasadeed iyo dhaqaalaha ee gobolka, ayna danaynayso inay horumariso ayna ballaariso baayaca ganacsi iyo maalgashiga. Kenya waxay sheegtay in Soomaaliland ay muhiim u tahay geeska Afrika marka ay noqoto la dagaalanka argagixisada gaar ahaan Al-Shabaab. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Yaasin Faratoon oo waraysi siiyay idaacadda BBC-da ayaa sheegay in safarka Biixi uu wax xiriir ahi la lahayn xiriirka sii xumaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Nairobi, isla markaasina khilaafka Muqdisho iyo Nairobi uusan wax saameyn ahay ku yeelan Soomaaliland. Waxa uu sheegay in labada mas-uul kadib ay labada dhinac wada gaari doonaan heshiis uusan si cad u faahfaahin, balse uu sheegay inuu la xiriiro arrimaha salka ku haya danaha labada dhinac. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland Faratoon ayaa xusay in wada hadalladaasi aysan qayb ka ahayn arrimaha qaadka oo la og yahay inay dowladda federaalka joojisay, isagoona hoosta ka xariiqay in qaadka Kenya uu markiisii horeba si caadi ahaa u tagi jiray deegaanada Soomaaliland. Kulanka Biixi iyo Kenyatta ayaa imaanaya xilli ay cirka isku sii shareereysa xiisadda Kenya iyo Soomaaliland, iyada oo dhowaan xukuumadda Muqdisho ay ku eedeysay inay Nairobi ku hayso faragelin gudaha dalka Soomaaliya, isla markaasina ay cadaadis saarayso qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe, isla markaasina si weyn u taageersan tahay. Dhinaca kale, khasaare ka dhashay dagaal beeleedyo ka dhacay gobolka Hiiraan, warar dheeraad ahay ayaa waxaa laga helayaa dagaal sababay khasaaro, dhimasho iyo dhaawac ahay oo maanta duleedka degmada Mataban ee gobolka Hiiraan ku dhex maray laba maleeshiyo beeleed oo halkaasi wada dega. Dagaalkan ayaa ka dhacay deegaanka Nagaarta oo hoos tagta degmada Mataban ee gobolka Hiiraan, waxaana uu salka ku hayaa baraago iyo lahaansho deegaan dhowr jeer oo horay. Sidan oo kale, dagaal uu ka dhacay halkaasi, goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka inta la xaqiijiyay hal ruux uu ku geeriyooday, saddex kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo dhammaantood oo maleeshiyaadkii dagaalamayay ahay. Labada maleeshiyo beeleed ee uu dagaalka dhex maray ayaa waxa ay ka soo kala jeedaan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud, waxaana dagaalkooda uu yahay mid dhowr jeer soo laalaabtay, isla markaasina uu buray heshiis la kala dhex dhigay deegaanadaasi. Soddonkii bishii lasoo dhaafay Noofeembar 2020-ka ayaa saraakiisha qaybta 27-aad ee taliyaasha booliiska degmooyinka Gurceel iyo Mataban ee gobollada Galgaduud iyo Hiiraan waxa ay ku guuleysteen inay heshiis dhex dhigaan labada beelood, hase yeeshee mar kale uu dagaalkooda soo cusboonaaday.